كسر رئيسي مقالدة عيرقابو أي مناسبات بلارانو قابتاي دفعة دي تضبية تمنادي كاقلين كبسا كوليج كاسي مدادي ودسنا كواسي وكاكوبان لحدن عرضي وبرتاي علميقا كمبيوتر كاللوقة دا انجريسي دا يوليبا سيدو كالي حسابتا وحاناو كوليج كو سيدو كالي الكاسي قد دا قاران كاكو ريشيي ديغ لعقايدا يغو تلقالين دادكي اي روبابكو وحيي الليين كو داغان حيباها قوبل كاسناغا كواسي كو تبرعين عرضي دا قالين كبيني سمانتا مناسبات دان ارديدو كو قالين كبيني سيو كدعدي هول كعدمي واي كسو قيب قالين مسولين تمامل كقوبل كمسولين تاوح براشادة والدين معلمين سدويالي يحبنا كالي وقورين وحفافاين كبحيي مامولاها كوليج كسان رئيسي مقالة دا عيرقابو محمد حسن آدن مانتا هال كان وحينو نسكو قنبي وحوييين انو قوانو حفلتي قالين كبينتا ارديدا college Sunrise College difaati todobiyo tobnaad ee college ka ka qalin jabinaysa 80 arday oo 20 arday oo kamida ay ku guul dareysteen imtixaankii isla markaana ay sida xaflada kaga hareen marka xaflada waxaan u qabaneynaa 60 arday oo ku soo baasay final exam piano ka qaadnay ardaydaas oo isugu jirta saddex qaybood qaybta luqada ingiriisida oo tiradoodu ay dhan tahay 25 arday ardaydaas oo qaadanaya shahaadada diploma sidoo kale qaybta basic computer applications oo iyaguna 6 bilood soo dhamaystirtay isla markaana qaadanaya shahaadada certificate iyo qayb ah hisaab waliba dugsiga hoose dhexe 1 ilaa 8 ardaydaas oo iyaguna ay tiradoodu dhan tahay 7 arday kuwa computerkana waxay ahayd 28 arday waa arday marka u qalanta inay qalin jabiyaan oo imtixaankeena ku soo gudbay oo ku soo guuleystay run ahaantii aad baan ugu hambalyeynaya ardayda hambalyo baa leh college ka Sunrise College ardayda ka qalin jabinaysa 60 arday ka qalin jabinaya ayaa sidoo kale halka waxay madaxda gobolka ama guddida qaadaran ururinta ay doonayaan inay ku gudoonsiiyaan lacag ay iyagu soo garteen ayay doonayaan inay halka ku gudoonsiiyaan guddida ardayda dhibcaha ugu sareysa inaan iyagana hadiyadoodii iyo wixii college-ku ugu talagalay inaan siiyo ayay sidoo kale xafladu ay iyaduna daahran tahay Sunrise College waa college-kii ugu horreeyay wax magaca college sheegta laga hirgeliyey magaalada Caarigaabo iminka wuxuu u toban jirsanayaa macallimiinta college-ka ka howlgasha anigoo ah maamulihii college-ka mooyaane inta kale inay tahay arday ka qalin jabisay college-ka Sunrise College sidaa daraadeed qaybtii certificate-ka ahayd ayaanu markaas ardayda horumar ugu sameynay waxaanu nooga dhignay inaanu diploma aanu ardayda uga aanu siino diploma waliba annaga oo jaamacadaha degmada ama gobolka aanu xidhiid la soo samaysanay oo markuu ardaygu diplomka uu qaato oo run ahaantii ay jaamacaduhu aqbalayaan in markaa college-ku campus-kii hore uu ku jiri jiray uu ka baxay labada campus-na ay u furan yihiin ciddii ka faa'iideysanay sanaysaa ula socoto geestooda wax iyaguna halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyay qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabisay college-ka Sunrise ee magaalada Caarigaabo. It's kind of fate, but I'm a searcher of truth of Allah. After my greeting, I wanted to give you some information about my college and every person who stay here. My college is called Sunrise Skin and Training Technology. Also, it's a very famous college. My college is existed on more than 8 years ago. My college has well-organized curriculum. Also, my college has a good administration. Ilwaadkii Nuur kan baahay ilayskii wada iftiinka aqoonta ciyaara maaha irdaha nolosha ay furtaa adduunyo aakhiroba afaaca laga helaa. You have to get something. When you are doing something, you have to get commitment, you have to get integrity, so you have to get also what is called passionate. All the things are the same, so I'm coaxing you to do more. What's your father's work? My father's work is reporter. What and your mother?
My mother job is a businesswoman. معلم محمد حسن عادل هذا ما نوع حن تاك عدين يا مركب فصل كسيدة لها إنه دمان عدين في سرية سيدة لها وفري نحوها إنجليش ذا جرام مركب إسلام مركب سنة إبراش كل دقيقة نيجين عدين كسر أسرة سنة عنكم لها سيدوك لنا وحي يكون هلك سيادة الكيسة كلا الدمبيي مسؤولين كلا سعودي كام عدا سناجا كام عدا جوليس إيه إيست أفريكا السدويال يمرت شرف كلا كوا سو كولج كأسر رئيس مجلة عرقابو كواماني ددال كوجوج روح برشدة وكسو صار يدا يرتسو كريسا أرضي ده وحلا هاي هامباليو كسل أشيء أنا قلنا وحنا ندير كوسي علينا هنا هلا وحبرشوا يكون هنا قادن ووناكسن way kamidiin fakalada iyo fakal ka markii alla faristan iyo fanforadina insha Allah markaasna waan soo dhaweynayna hadana waan idin garab taaganahay marka mar walba jacada golis garabkiina aad ka eeg doontaan faa'iideysto een aad iyo aad baan u bogaadinaya maamulaha college-ka jacada East Africana een jaamacad oo aad baad idin soo dhaweynaysa fakultiyadina insha Allah een maamulahan horaan ugu hadalay een ardayda diploma iyo computer-ka in halka jaamacadu upgrade u sameeyso oo si wado aqoonta aad baratay inaad isticmaashid hawran english bambartay ama computer bambartay waxa way waan haysanaya isticmaal aqoontina isweediye su'aalo fara badan waxaan maxamed xasan aadan maamulaha sarres college ugu mahadcelinaya waa maamul xawaye maamulka ugu horeeyay ama college-ki ugu horeeyay laga furay argaabo waa la socday een ardayda uu soo saaran wax badan baan is aragnay waxa weeye cilmiga abaratay waxa loo soo istaagay waa xawaye duco iyo hambaliyo waxa leeyahay ardayda qalin jabisay maanta hambaliyo aad baad u mahadsantiin ilaahay haydii ku guulay cilmiga aad barateen idinku bogaadinayaa shahaadada aad qaadateen waxaan idinku dhiirigelinayaa aqoonta inaad halka ka sii wadaan cilmigu ma dhamaado min al-mahdi lillah cilinayaa amaan aan la soo koobin karina aan dusha uga tuurayaa maamulaha iskuulka maxamed xasan aadan oo aanu saaxiibnahay oo run ahaantii aqoonyahan in badan buu rumay inoogaga maqnaa ah oo aqoonyahanka gobolka ku soo noqday ee ardaydiisii wax gashaday ee wax soo saaray run ahaantii ah barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo gabagabadii halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu waxaan ilaahay hambal iyo ardayda qalin jabisay ee maanta halkan xafladda loogu qabtay hambal yaan leeyahay sanahay jirta ilaahay wax way ilmo wanaagsan baa dhisa dhiga ama macallimiinka maamul fiican buu leeyahay een aad baan ugu hambalyeynayaa ilaa ay 15 dufacdood anigu waan taagnaa oo xafladooda waan ku jiray laga qalin jabiyay Sanaag badankiisu isagay ka baxday halka ka sii wadaa in leeyahay maxamed xasan aadan ninka la leeyahay waxa weeye maamulka hadda haysta ruur ahaantii waa nin samir badan gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasii abaalmarino lagu gudoonsiiyay ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii uu qabtay college-ka Sunrise ee magaalada Ceyrgabo iyagoona sidoo kale ardaydu halkaasii gudida qaaraanka ee xeebaha gobolka Sanaag ku wareejiyay deeq lacageed ay isku soo ururiyeen oo ugu tala galeen dadka ay roobabku waxyeeleeyeen ee ku dhaqan xeebaha gobolka Sanaag ardayda iyo martida isku timi marka lacagta aan sheegay waxa weeye waa $70 waa $70 ee waa lacagtii gudida in roobabkii waxyeeleeyay xeebaha gobolka Sanaag markaas aan la socdaa aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa Sunrise waxaan idin leenahay jisaaka la khayr aad iyo aad mahadsantihiin Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarstar TV Ceyrgabo.